markaa goobaha kaftanka markaa tagtaan walla dheeraa Soomaali la waanaga dha ha ma tidi ka ma doogu laa marka aan sadda sanadadu in halka deganayo waxa la arkay xildhibaanaha iyo yimaada ama madax dawladda ka socota inoo tinaada barkad baa ka waa gubnaya oo gunta day xilka guud ka saaro gubnaya oo gunta day dir garatada hoo nayow ninga caliyo geeyo jiceliyo kama hubna hadiree dadkoodii aan gabiro hubnayow garad waxa ilaahay ma hadii horta barxad xaafadii uu ka soo baxay dilacle ugu guurin gurigiisa ku jiray lagu la jira xaafada intii uu xildhibaanka noqday wax badan buu ka qabtay waxa laala wixii laga cabay jiray dhimo xaafadii uu ka dabar go'ay midda labaad ardayda inankaygu horeeya waa inta jaamacadaha geeyaa ka mid yihiin waa waxqabadka uu qabtay barkade uu boqolkiiba boqol ku mahadsan yahay waanan ugu mahad celinaynaa midda labaad sadda sanadadu in halkaa deganayo waxa la arkay wax xildhibaanaha iyo yimaada ama madax dawladda ka socota inoo tinaada barkad baa ka waa arrintaynu u codaynayna ciddaa ka ballan umid waliba waxay noo ballan qaaday haddana mid dib inoogu soo noqdo aynaan arag barkad isagu wuxuu boqolkiiba boqol ku mahadsanyay isagoo inay keeniya inuu haddana isagu maanta gartay inuu hadiyadda inoo keeno dadoon cidro ka codsan isagu caqligiisa iyo maskaxdiisa ka keeno waa inuu ku mahadsan yahay boqolkiiba boqol waxaan idinku yimid booqasho iyo bariido guud waana idinku bogaadinayaa runtii kaalinta wax ku oolka ah ee guud ahaan bulshada aad ugu jirtaan waanan ku faraxsanahay inaan idinla dhex joogo oon idin dhex fadhiisto oo runtii aad buu damiirkeedu ugu faraxsan yahay inaan dadkayga dhex joogo inaan dee walaaladii dhex joogo inaan kuwan adeerka uhaa dhex joogo inaan kuwan habruudaaga ahayn dhex joogo inaan kuwii adeerkay ahaan dhex joogo intaanu xididii xigaalka wada ahaynba aan dhex joogo milicdaad fadhidaan ee muruqiinna aad maalaysaan maskaxdiinna aad ugu adeegaysaan ummadda waxay muujinaysaa runtii inaydu tihiin dad goba ninka gunta waa ninka dariiqada taagan ee dadka shaxaadaya ee mashaqaystaha soomaaliduna waa tiraa shaqa sharaf leh waxaan arkayaa oy muujinaysaa runtii inaad tihiin dad samir badan inaad tihiin farsamadii ummadda inaad tihiin warshaddii ummadda inaad tihiin dad kaalin wax ku wala dadkaga iyo dalkaba duruufta aad ku sugan tihiin iyo barta dadka ugu adeegaysaan kukufka iyo dowladnimadeenna maalinba marxalad iskale laakiin dadaalkeennu waa socdaa waana rajaynayaa dil weyn markaynu noqonno in wax badan isbedeli doona inaad ku samirteen bartan inaad dhex fadhidaan inaad adeegaysaan inaad muruqiinna maalisaan taasaa sharaf bartan berigii kaambeynka dee waanu ku riyoonnay riyaanu samaynay aad baynu u riyoonnay iskugu riyaaqnay laakiin maanta inuu ilaahay rumeeyey riyadeennii wax ilaahay loogu mahadnaqo wax ilaahay loogu mahadnaqo garabjoogaad muujiseen iyo kaalintii aad gasheen iyo kaalmadiinniba dee waka ilaahay karaamo inagu siiyo marka waxaan u baahannahay kow inaydu noqotaan dad faana oo baana oo bulshada maanta dee qiimo ku leh marka waa lanaga tiro badan yahay waana lahayb soocay diirarkaasi way dumeen marka goobaha kaftanka markaa tagtaan walla dheeraa Soomaali la waa naga dha ha ma tidi ka ma doogu laa marka waxa aynu doonaynaa halgan adag oo bir ka bilaabmay meelkeennu waa bir halgan adag baynu ku jirnaa marka waxaanu ku dagaalamaynaa hadda hubkeennu haysanaa haybtii weynu dumeyn haybuma jirto hubkeennu waa aqoonta halgankeennu waa aqoonta dhalinyaradeena inaan waxbarno caruurteenna waxbarno wanaga nuuriddiin boqol arday geennay wixii kale inaga dhimanna waynu geenaynaa diyaar baynu
waxaan ku gabagabeynayaa marka inay idinku isku duubnaataan, inaydun samirtaan, inaydun wax badan dhexdiinna aad ka midoodaan insha allah. Dee aad iyo aad baad umahadsan tihiin, waana idin mahadnaqaynaa. Waan ku faraxsanaa mara marka hadiyadda aan idiin wadeyna dee intaynu ku koobnaan mayso laakiin dawa ballaaran doonta waa qalabkii maxaata aad ku shaqaynayseen oberkoodhadii galofisadii bahladii birta markaad tumaysaan indhah muraayadihii indhahaad xilinayseen wixii kalena wasagay mara inankii libaan ahay waadila joogaa waadidhex joogaa dee diyaar baan idinah marka calala qalina soo noqdayo ama aandila joogo oo duruufaha dalka yaalla iyo sixir bararka iyo dee iyo waxaad u baahan tihiin maalinba waxaanu qaban karana halkanna waxaanu ku dadaali doonaa inaynu ka shaqayno oonu aynu hadal samayno ha intanna waynu ka hawlgelina sa ugu dhaqsiyaha badan insha allahu. Mayhii cunto kariye dhammaystiran waxaan ahay arday ku dhigtaa qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MyFi Internet Center. Macmiil, kaga shuba xirmooyinka internetka iyo ku hadalka xidiga halibeer hala fargeys oo hel 200 boqolkiiba oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.